aniga wiish bay qaatay adinkaa ka burburay wuu la kacay ilaahun baan dee naftida dilin shaqaalahan oo ka mid ah shaqaalaha dekedda magaalada berbera ayaa waxay sheegeen inuu dhaawacyo kala duwani ka soo gaadhay dekedda magaalada berbera oo ay in muddo u jiifeen dhakhtarka magaalada berbera xaqii ay ku lahaayeen dekedda magaalada berberana waxay sheegeen inay waayeen waxayna cabasho ka muujiyeen maamulka dekedda magaalada berbera iyo kuwa shirkadda db well waxayna baaq dheer u direen xukuumadda somalilan anigu ah maxamuud maxamed xasan ka tirsan shaqaalaha dekedda berbera ku dhaawacmay dhaawacyo ka soo gaadhay muddo imika sanadiya badhiga joogo dhaawacaasuu aadinkaiga dhacay muddo badanna cusbitaalka aan ku jiray maareeyaha iminka hadda loo soo magacaabay dowladda xukuumadda uu soo magacaabay dekedda dee nagama warhay nagama daba iman cidina nagalama socon sha maamulka shaqaalaha iyagun baa noo yimi iyagun baan ka helen jirnay waxay leeyeen hawlaha markii dambe dhaawacyaga aan soo bogsaday aan u nimina wax jawaab una siiyey wixii nawaadiya xaqiya waan siinaya lama odhan waqtigaasa helaysaan anuma oran waxalaal waxaa idin haynaa ma jirto buu nagu yidhi maga shaqaalaha anagu waxaan idin hayaa ma jirto shirkadiina waxba nagama doonin dowladdana waxba nooma saaran ma oran waa shaqaalay meeshaan ugu imiya dowladda hasiiso xaqeediyo ma meel marin shirkadiina nooma meel marin oo shaqaalaha shirkada ka shaqeeya dekedda weeyaane xaqooda hala siiyo oo meel mariyay ma jirto meelna waxa iga imoona saarin cidla dhahaanu sabaynana haddaan ahayn naafada shaqaalaha dekedda berbera ee ku burburay maraakiibta ku cawarmay markii maarayaashii ka horreeyey maareeyaha iminka jooga meelaanu ka cawarnay way jireen meelaha aanu ka cawarnay way jireen maarayaashii hore dawadana way naga bixiyeen markii dambeanu soo bogsanayna waraaqaagintaanu soo qaadanay way noo xaqiino si wanaagsan wixii ayaga waana siiyeen iyadoo bilaa hadala oo bilaa dhiba bilaa hawle si mas-uuliyadda ku jirto laakiin maareeyaha iminka haddeer jooga loo soo magacaabay annaga waxalaale waxaba yaraatay una siiyey ma jirto wax ballan noo qaadayna maba jirto haba yaraatee dawaan ku naafoogna meeshan ku awaranay shaqadaydi waxayga uga sildhintay iminka haddeer awooddeedii wax xaquuqa haba yaraatee aanu nahayno iyo wax xaqan midna ma jirto meel aanu raacnay iminka noo saarantahay maareeyaha dekedda noo saarayna ma jirto sabayskaasaan ku jirna warkaan kuu shiraa waxa weeyaan waan ku jabay waan ku dhaawacmay wax xaq iyo xuquuqna dekedda kama hayo iyo shirkadda arrinkeedana waxaa baabiiyey waa maareeyaha dekedda berbera oo xamaalka loo soo diray baan u maleynaya haddee loo soo magacaabayba in xamaashayo xamaalah ku tiiqso oo weliba dhaawacmay oo haddana yidhi saddex biloodda kadib ma soo geli kartid haddii aad xafiiska gobolka iyo ka degmadaaba aaday dima garana meeshuu awooddaa kala yimi waraaqihii uu saxiixay saddex bilood nagu joojeena waa kuwa kuwii ay u soo qoreen barasaabka iyo maayarka iyo xogayuhuna waa kuwa waanu haynaa xaqayadiiyo xuquuqdayadiina shirkaddaa isagaa naga limiyey nana hortaagan sida shaqaalayaashii kale macal lala wareeg lahaa ee la wareegtay isagaa maanta na hortaagan macal noloshayadii oo dhanba makaxabaddaa laga soo xaqi jiray wadaaddaa soo xaqi jiray halkaasaa qofkaa wixii uu gaadhay lagu xaqi jiray lagu sii jiray qaar ay naftu kaga baxdayoo uu ku fadhiistay kontiinar waxa xaqii dhigay maareeye cali injineer cali waxaayo wuxuu noo ilaali jiray shaqadayada shilinkayadana macal wuu noo ilaali jiray iminka macal waxay maraysaa shilinkii inay tijaartu tiraaho markabkii kala badh ayaanu bixinana lacagteedii horena umay dhicin tacriifadahayadiina macal siday doonaan bay ka yeeleen maareeyaana noo ilaali jiray maareeye cali baana nagu kala dhex jiri jiray annaga iyo ganacsatada markii aan cawarmay laba konteer baa iskaga qabtay markii aan cawarmay gaadhun baa lasoo saray warqadina dhiidhigoosa soo raacsa dawo markii aanu dhakhtarka imina waa layjara markii lay jaray markaa lay jaraa dhiidhigoona meeshu ugu dambaysay cid kalena ima iman dhakhtarkaas sidan dee anugu lacagteedii jeebkayga isku daweynayay ayaa bogsaday markii aan tegay dekeddii iyo maareeyihii beri hore dekii hore xaqa dadka siin jiray wuxuu yidhi anu garama maayo dadkan dhiidhigool markan u tagnay waxay horta maareeya utaga markan marasaaka u tagnay wuxuu yihi maareeya utaga maareeyina wuxuu nagu yidhi anugu farca baddana isee geelaan ma garanayaba haddana ayaa niman xaqudirir oo dhaawacyaga iyo waxaan ka le odayaala oo geelaha ka mid ah ayuu yidhi mar haddii aa waxaaba ka hadasheen saddex biloodii kadib ma soo geli kartaan waxa weeye waa suurkaa dhani go-anan iyo mid halkaasoo gacantaasu labada gabcoodba midana waa go-antay ta garabkana waa ka naafaan isnaahay inna laga siiyo dee shirkadda wadda magaalada dekeddii qabsatay
in ha wixii ku awraad gaari xawoodeedan laga sii cabashada shaqaalahaani si aan wax uga weydino maamulka degmada magaalada Barbara ayaan inoo suurta gelin wa Cabdirsaaq Qasim Jaamac telefishka badacas magaalada Barbara shirkada diyaaradaha ee Air Djibouti geeskan ku noolahay waso gudutiyo gambar fiida ayaba way gala baxda Air Djibouti qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyay degdegsiiyey rabayo ma diyaaradeenani dalabkiina geysan durba tigid haleeshaan dabadeed socdaal aad duqaba u raacdaan dudadii Djibouti hargeysiye ducdeediyo boosaaso dalkiyo xamar aad digtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo aan daaliyo diif iyo dhib arag aad bulshayahay dawaaftaan Air Djibouti garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo gacma fura kuleeye Air Djibouti so gaad shirkadan Air Djibouti waxa aan ku doortay in duulimaadadeedu raaxo leh Air Djibouti tayara ka dooritay mi biso marxule tayaray j'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients